kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idinleh marka lagu soo dhawaada qurbajoog.com. daawadayaal, sida lala wada socdo, waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalo ay ka aloosnaayeen magaalada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool, halka oo ay ku hirdamayeen ciidamo ah dadka deegaanka iyo qaar ka amarqaata xukuumadda muddoxileedkeedu dhammaaday ee Somaliland. Dagaalada ayaa afkaar kala duwan oo laga bixiyey kadib waxa muuqda in aan weli xal loo helin sidii dagaaladaasi loo soo afmeeri lahaa. Haddaba, si aan wax ugu ogaano sida ugu habboon ee wax looga qaban karo xaaladda Laascaanood iyo dadka deegaanku mustaqbalkoodu sida uu u ekaan karo, ayaan waxaanu la xiriirnay siyaasiga da'da yar ee reer Kanada ah, waa Yuunis Xasan Cabdi Kayre, oo dhowaana dalkii kasoo noqday, isla markaana aad ay u saameysay colaadda ka jirta Laascaanood. Abdulqadir, aqsal amri. Yuunis, marka hore kusoo dhawow, aad baan u mahadsan tahay sida wanaagsan ee waqtigaaga noo siisay, bal si yaroo kooban dareenkaaga Laascaanood iyo sida ay wax u socdaan, bal mujtamacna daawanaya la wadaag adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum. Ilaahay baa horta mahadda leh. Wallaahi niyo aad iyo aad baan horta ugu xumahay arrinta ka socota Laascaanood. Qof kastoo damiir lena way dhibasaa, maato iyo caruur iyo hooyo waa ku dhimanaysaa. Horta dagaal waxba ma soo kordhiyo, wiilna kuma dhasho, wiil un baa ku dhinta. Marka niyo waxaasoo dhanna waxa ku socota waxa ka dambeeya nin taladiisa, nin tala xun wata, aragtidiisa ku socota. Waan garta. Soomaalilaan oo dhan, Soomaalilaan oo dhan lama qabto. Waan garta. Waxaa jiray hadallo ka soo yeeray dadka deegaanka iyo garaadada reer Sool oo markaa ku sheegayey in ay doonayaan inay nabad deegaanadooda ugu noolaadaan, aayahoodana ay ka tashadaan, isla markaana laga dulqaado ciidamada Soomaaliland ee jooga dureedka magaalada Laascaanood. Fariimo ay u dirayeen mujtamaca kala gedisan ee reer Soomaaliland waxaad moodaa weli inaanay helin jawaab waafiya oo ku saabsan waxa ka socda Laascaanood. Ka Yuunis ahaan, bacdama aad deegaanka ka soo jeedo, sideed u aragtaa xaaladda Laascaanood iyo sida u garnaqsanayaan garaadada iyo ganacsatada waaweyn ee uu ka mid yahay Maxamed Jibuutaawi? Niyo, hadda hadaan ku bilaabo ninka Maxamed Jibuutaawi, aad baan usoo dhaweynay hadalkiisi, aad baan u dhegeystay hadalkaas. Wallaahi laxan laga jarayn, wax kasta uu bartaa ka sheego ku saabsanaa. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, uu asaguna ku sheegay hadalkiisii 5 milyan oo Soomaaliland maanta raggii waxgaradka, aqoonyahankii, oqaashii, qof allaale qofkii soo istaagaba, wax aanan wuxuu ku hadlayaa wax muuse raaligeliya, wax xaqa raba inuu ka hadlaba abadan ma hayo. Maybe 2 iyo 3 mooye, dadkii oo dhan waa la yaaban yahay. Si dadkaas u wada yaaban yahay baana kanoo yaabana. Wax runtii sheega, war dadkii runtii sheegaya baa la laayahay. Maanta markuu leeyahay war isaaqoy, waxaan meel la qabtiin, lama qabno. Awalan hadaan nafteeka isaaq lama qabo arrintan. Waa nin baa wata aragtidiisa weeyaan, waa taladiisa xumee u soo urtay, lama qabno cid Soomaaliland 6 gobol cid la qabto muuse mooye ma jirto. Wixii asaga support karaya iyo wixii asaga la jira mooye. Marka waxaa la yaab leh war media rag waaweyn oo maanta aabayaashay leh oo soo fadhiisanayo oo yacni kulligood yihiin diina fuluus, wax dabarka laga taabtay, la hadal lagu yiri, oo wax caqiida uu ku hadlayana jiri. War iska aamo, war aakhiradaadii u dhowr, waxba oran maayo. Wuu arkayaa maatada iyo hooyada meesha lagu laynayo, koobiyaa lala dhacaya, taangi baa lala dhacaya. Intuu maanta xaqa ka hadlidaa runta sheegi lahaa, buu wuxuu ku hadlayaa midiyada la soo fadhiisanaya wax muuse raali geliya. Taasina waa ayaan daro aniga iyo wixii la mid ah. Waxaan ahay inaan runta sheego, Ilaahay baana iga dambeeya. Bila aadan aan ka baqanayo Ilaahay mooye ma jiraba. Marka runta waan sheegayaa, waa laga gardarinaya Laascaanood. Dagaalkana waxaa bilaabay Muuse Biixi iyo taladiisa xun. 100 mar baa lala taliyey, uqaal Shariif ganacsade ugu diiday. Marka lama qabo, waana laga gardarinaya. Waan gartay. Dadka reer Sool ee weliba garaadadan markaan tusaale ahaan usoo qaato, waxa ay fariinta u diraan marka hore dadka deegaanka Sool iyo Sanaag yacayn la degan,
marka xigana waxa ay fariin u diraan xukuumadda Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. dadka deegaankana waxaa la sheegaa, oo weliba aad adiguna Yunisow ka mid tahay kana soo jeedo, inay yihiin qaarka ugu badanba ciidamada ku sugan furidka hore ee dagaalka. maxaad halkan uga soo jeedinaysaa dadka aad isku deegaanka tihiin iyo ciidamada aad isku deegaanka tihiin ee ku jira dagaalka? horta awalan intaanan dad kale u gelin waxaan rabaa inaan ka hadlo tolkayga reer Yunis. Waxa dagaalka ku jira oo dhan waxaan soo jeedinayaa caawa inay ka baxaan. awalan waxa weeyaan manfac kuma haystaan. wixii dadkii ugu horreeyay ugu badnaaye ku dhintana waa iyaga. dowlad kushaagan meesha joogtana wax allaale waxay u daryeeshay ee u garsoortay ma jiro. dadkii maanta meydadkii la geeyey Burcayo Hargeysa waxa loo waayey irbadii dhiig joojintaa loo waayey. Muuse dadkiisiina waxa lala cararay Jabuuti baa la geeyey. taasoo cadaalad maaha. warmeydkii baa loo garsoori laayahay. taasoo xaq. ilaahay baa xaqa idii sheega. waa xaq daro weyn. dad dagaalamaya oo la kala soocaya ka waran. marka deegaankayga awalan aan ka soo jeedo reer Yunis waxaan oranayaa ilmaha dareer oo ka baxa dagaalkaas waa xaq daro weyaan. waa ku dhimateen, waa ku baabaadeen. isdaba qabta. arrintan dambe ee reerkana waa laga tashanayaa. ciidamada iyo dadka oo dhanna hoggaan baa loo samayn doonaa ka madax bannaan Nuux Taani. marka ilmaa dareer isqabta. deegaanada kalena waxaan oranayaa war dagaalkan waa xaq daree joojiya oo ka baxa. ninkaa meesha fadhiya taladiisa xun wataa iyo wixii taageeraya ha dagaalamaande ha soo galaan frontlineka. maxaa anugu ugu dhimanna? tolkaygu markuu dhinto maalin yoomu waxaan ka warhayaa mid baa isbitaal ku dhimanayo irbadii dhiigga joojinaysaa loo waayey. marka maxaa lagu dhimanaya Cabdiqaadiro? waa dulmi ilaahayna ma cafinayo. waan gartay Yunis. marka laga hadlayo ciidamada Somaliland, waxaa la sheegaa inay yihiin ciidamo tiro iyo tayaba leh oo lixda deegaan ama gobol ee Somaliland ba kasoo wada jeeda, inkastoo kuwii deegaanka ee Sool kasoo jooday intoodii badnayd ay iyagu isaga baxeen dagaalka oo dhanka kaleba kasoo jeesteen. maxaad isu leedahay dhibta kasoo korortay laascaanood iyo anfaca guud ee ciidamadaba inaan loo sinnayn, maxaad u soo deliishanaysaa? Qadir, waxaan su-aashaada kaga jawaabaya. waxaan loo sibneyn ciidanka la sheega oo ninkan Nuux Taani dabada ka wado 150-ka jeneraal ee ugu sareeya waa deegaanka Nuux Taani iyo Muuse Biixi. taa looma sibno oo indhaha arkaya indhaha dadku ma laha. ta labaad, meydkii dhintay baana loo garsoorin oo dadna la oranayaa irbadii dhiigga joojinaysaan loo waayey, dadna loola cararaya Jabuuti. taas waxaa keenaya weyaan in loo sibneyn. wax loo siman yahay ma jiro. meeshan cadaalad feeree ka dilacda cadaalad darradu. marka wax dulmigan lama sii daawan karo. waa in laga baxaa wuxuu Muuse Biixi iyo fikraddiisu wadataba waa in laga baxaa oo banaanka laga istaag. waan gartay dadka garaadada reer Sool iminka laascaanood ku shiraya baaqaag kala duwan bay u diraan dadka deegaanka ay wada degaan, oo ay iyagu weliba si gaara u leeyihiin waxaanu samaynaynaa wada tashi iyo sidii aan aayaha iyaga uga tashan lahayn. door intee le'eg baa uga bannaan dadka kale ee deegaanka la degan ka qayb qaadashada arrinta? maxaadse halkan garaadada uga jeedinaysaa? wallaahi garaadadan waan soo dhaweynayaa inay aayahooda ka tashtaan. xaq bayna u leeyihiin. cid ay ugu daba fadhiisanayaan male. ayagaa iskale 100 sano 200 sano ay degnaayeen. cid allaale ciday doonayaan iyo hoggaankay doonayaan bay ku biiriyaan. taa way u madax bannaan yihiin. walaa ninkaa meesha fadhiya xoogga ku haysta taladiisa xun bayna dhegaysanin. tan labaad ee deegaanka waxa la degay anoo kul ka mid nahayna. dee markaa taas talaal iskugu iman doonaayo garaadada markay nabad helaan ee degaan baa la oranayaa wixii dan noo ah baa la qaadan doonaa. laakiin intuu ninkaa meeshaa fadhiyo dagaalka keliya ee habboon ee maanta xaqa ah in la galo oo la Soomaaliland oo dhan ugu soo wada jeesato waa sidii Muuse Biixi loo ridi lahaa. taasa xaq. laakiin waxaan arkayaa inay indhaha layska wada tiray oona qof allaale qof xaqa sheegoo la waayey oo runta sheegaa la waayey oo maanta intanaa sheegayay qof ku dhawaaqay baa la laayahay oo dadkiisii u daqmada oo deegaankiisii dhaawar waa ku dhimanaysa ka joog. dagaalkan la wadaranayo garaadadana mid baan ka codsanaya war ilmaha dareer oo ilaahan igu dhaariyay
كرا قال كنا ليدين يدور وإساق أود برش كمرين سين كتشوشية حكومة دايني كاتلاد حنبا وطا يوحي رعسن إساق اسكم تشرو وعلى كالبحي وعلى أركا يا حق يا حق درادة أولا أنوغو يوحي ديغان كيغو متى غرسلين تلاد حنى موسبحي تدك كلانو واسدا مركا ينيكو وحك المدى كل يعني قعوك سنة يحوين إساق أنا وده بعد كورين سين كتشوشية لحد يني بدول ميشلا أول يسوع قرين وعد على الدرجة جرتها وما حي ساقنا ودين تا أنت سانك عصني يا جرادل واقرتي إن واحد شكتي إن دجالك حقه تهاي إن القرين تهاي مد موسى يو حكومة دي سماش الله وجس عريه إن دات كده جان كات كسو جد مقلقة وان أرنتها محاطة وابشاء ما قرشاه وأرنتها كوي جهن أو إن أتكودان هذا السؤال كله كور رعينا إن إذا مدن أتري كبحان إن دجالك إن إذا كنت لا يوحى وباهي هي كفالقات يو أورورين إن أرنكا يذا يا وحل سارن ما مد ميسك سارن با ما حد نوقف شيء كرتاح إن عبد القادر أو تن عيدا كدان كور مرو أي تري إن عيدا كمركل على يا حبحان أيوه دم بالك تلنيا وأنا أنا جي ضد بدن أو ودنه وحاجة دم كوذا وات أيها عيدا كأولا إن لقى لقى سارو الله تليه أو دقاله دي يتيده دي بقى أنا قعدت لقوها يو وأوح الله وضع هوشه دي وهذا صعد تحسنوا ولا صاف شريط ورا إن شاء الله إن وحن رجينا يا ندت كنا إني مقلان ما أنت واحد ماشي دباتي كتير تحويه هجان متشلو واحد كي هر سكع أو رنت الشيعة ما نتشلي ولا سياسي ولا وداد ولا قويه ولا أقوام باب حد الله قف كستوي حكبة قنا يا موسين ورا موسى وقبسنا يا موسى رأي الجري ورجل ما دري تاسو حبل وقبسنا كريمان دد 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 كلا عنا ولا رنت الشيعة وانو كم بناي تاسو نطلع ودنا وانلس كوي منا يا تلا يتيدي دي بوا ودنا عبد القادر يونس هذا ما هتصنت هاي إن وقدم بينتي إن محاد إن كسو جنان ذي ساعة أو أدو أركتها حلك جود مجال هذا الله سبحانه وتعالى جود هانكو بالكسو حالك وسكع دي ربيك اللي بعاوية إن ديغان كودا لوغو بحو موسى يتلدي سحن سومال لان أو وضا لاتكو وضا سمينيهين أو يو لحد قبل باللودي ما أنت كعانتي سيكو بربوت هكاها حابي يمركا دي هاين مركا وحان كسو قدانيا لاس عارض حق بيكولين أيغا ديغان كودا أيغا وتشريا أيوه إساقنا إساقنا مردم بالسكو رسان ما ولا كلا بحي قف كست ديغان كيس تلديسا تعانتي سي وجرتا واحد دمو مسلو لا دو فريه ما جرتو قف كست اييس و كتشن دونا وحي دن او جرتو بو قف كست سمعن دونا او دد او او ددكا يما تدا لوغو تلن دونا هذه بعض ما سنت يورس حسن عبد الخير ان سيده وناكسن ان ارنت الله سبحانه يفكر كا اولو داكتي بلشدنا تعاونيسا انت تعود يا الان ديب سوق سو نكون دونانا وخي فرينا انا واحد نغو دافي كرتان هلكه هوسه يونسنا وا كومهتن ياهي وقتي جيسا سيده ايو كلنت دمبه او وناكسن وما سنت عبد القادر